saddexda xisbi qaran ee dalka oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ku hambaliyay guulihii wax ku oolka lahaa ee ka soo hooyeen ciidamada qalabka sida ee ku sugan jiidaha hore ee Somalilan, dagaaladii dhex maray Puntland iyo Somalilan. Sidoo kalena waxay ku eedeeyeen in dagaalkaasi dibadda ay ka soo riixayso xukuumadda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay ku soo gaftay xuduudaha Somalilan. Waxaana shacabka Somalilan ugu baaqeen sidii loo barbar istaagi lahaa ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee ku sugan jiidaha bariga Soomaaliya. Intan looga soo wada jeesto xaaladda guud ee ammaanka iyo weliba taakula sidii loola garab geli lahaa, iyagoo amuurtaasi ka hadlaya saddexda cusub qaran ee dalku waxay yidhaahdeen weerarkii gardarada ahaa ee Soomaaliya federaalkeedu ku soo qaaday ciidanka qaranka ee xadkiisii jooga iyo deegaankiisii ay ku soo qaadeen weerarkii gardarada ahaa ee aan mar ahayn, aan laba ahayn, ee aan saddex ahayn, ee shanta jeer ka badan intay ku soo qaadeen weerar, in ciidanka qaranku difaacay, si wanaagsan u difaacay, oo aan warwar lahayn haba yaraatee, taasaanu marka hore ka hadlaynaa shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan, ganacsato, dhallinyaro, dhammaan waajib waxaa ku ah inay isbarbar taagaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland ee ay ku seexdaan, ee ay ku soo toosaan. Warwar kama qabno, laakiin waxaa loo baahan yahay in laysgarab taago oo yuhuun, hadday miiriyo tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo wax kastaba hadday tahay ciidanka qaranka, in laysgarab taago ayaynu u baahan nahay. Waxa weeyaan ciidanka qaranku wuxuu ilaalinayaa nabaddeenna, nabaddeennaana dad badan oo hareeraheenna ay way ka xun yihiin. Ilaahay nabad buuna siiyey. ciidankeennana waynu ku seexannaa, waynu ku soo toosnaa. Sidii ciidanka federaalka Soomaaliya ugu soo qaaday weerarka Jamhuuriyadda Soomaaliland, ciidankeennana waad ogtihiin saanadiisa iyo tababarkiisa iyo sida uu heeganka u yahay ilaalinta qarannimada iyo jiritaanka Soomaaliland. Waa ciidan akhlaaqiyaad leh, laakiin haddii lasoo gardaraysto tababarka ay qabaan, waxa ay ku filan tahay inay difaacaan aagaga ay joogaan iyo xuduudaheena. Haddii laga maarmi waayo, waad maqlayseen 25 goor ka badan inta ay soo weerareen ee la difaacay. Difaacun kuma ekaanaya ciidanku ee uu dhaqaaqi doona. Ma doonayno in dadka garoowa degan inay qaxaan ama dhibaato ku dhacdo, laakiin waxaan uga digaynaa in haddii waqtigan wixii ka dambeeya ay dhacdo in gardarro iyo gaadmo ay ku hayaan ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland, inuu ciidanku dhaqaaqi doono, uu tegi doonana meelaha laga soo abaabulayo. Waxaan filayaa wax yar buu jiraa halkuu degan yahay ninkan weerarka soo wada, halkuu ciidankaygu degan yahay, wax yar buu jiraa. Ma doonayna inuu iskaga dhaqaaqay, inuu halkiisa ku noolaadan doonaynaay. Hadda iyo rabshadda ciidankan iyo deegaanku joogaa waxa weeyaan waa deegaankiisii, waana ciidan Jamhuuriyadda Soomaaliland ku nool. In la damqo ama uu ku ekaado difaacan qaadan mayno. Waxaan halkan u joognaa saddexdeeda xisbi qaran inaanu taageero shicib weynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland, aanu sheegno inay taageeraan heeganna u ahaadaan sidii ay ciidankooda u taageeri lahaayeen. Waxaanu saddexda xisbi qaranba haddaanu nahay, aanu si midaysan u muujinaynaa inaanu meel uga soo wada jeedno gardarrada qaawan ee ciidamada ama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula kacday ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliland. Aad iyo aad baan uga xunnahay, iyada oo bishii barakaysnayd iyo maalmihii kheyrka lahaa inugu soo socdaan, in dhiigga ciidamada sifo sharci darro ah laysugu daadiyo. Waanan ku cambaaranaynaa weerarka cid kasta uu ka dambeysay, sidii madaxweynaha jamhuuriyadda uba sheegay Soomaaliland ee dowladda federaalk ee Soomaaliya dibadda ka riixaysana, si gaara baan ugu cambaaranaynaa dhacdada foosha xun ee shalay dhacday. Waxaanse u sheegaynaa iyag iyo qeyrkoodba in Soomaaliland maanta 72 sannadood ay jirtay qaan gaadhay, majuur tahay, iska difaaci karto, iskana celin karto cid kasta oo weerar gardarro ah ku soo qaada. Waxaa la socotaa xuduudku
جمهوريه سومالان ان 2 كيلومتر او كليا او مر مغالده غروي ان كبدن 70 كيلومتر بو جيرتا تكرق مغالده غروي هدرا ولاغه فدي كير لا يحي نبد غليا لا لا يحي موردن 12 جير كبدن انت اي وير نوعانو كلا سو قادن اد بنو عمبارينا وحانو لنا ابال كينا كيل دونتا حدا كجوكسن ويدان تاغيرياش حزبغا وداني ee ku nool jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dibadeedaba ee ka badan ama gaaraya 400 kuntan population-ka ama tirada guud ee jamhuuriyadda Soomaaliland dadka ku nool inay dhamaantood isbarbar taagaan difaaca iyo ilaalinta qaranimada Umar Shafi Television-ka caalamiga badda 24 TV magaalada Hargeysa